mid ka mid ah diyaaradaha shirkadda Juba Airways ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha Aden Cade ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan ayaa ka soo duushay garoonka diyaaradaha Shati Guduud Airport ee magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar qura ayaa waxa isqabsaday uuro madow oo hawada isku shareertay gudaha garoonka Aden Cade ee magaalada Muqdisho. Shaqaalaha gurmadka degdega ah oo isticmaalaya gaadiidka gurmadka ayaa la arkayay iyaga oo ku hawlan daminta diyaaradda iyo badbaadinta dadkii saarnaa. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda ay saarnaayeen 31 ruux oo ah dad waaweyn iyo 3 caruur, waxaana uu tilmaamay in aysan jirin khasaare dhimasho ah balse ay jiraan dhaawacyo. Waxaa jira burbur xoog leh oo soo gaaray diyaaradda oo aan la ogeyn ilaa iyo haatan sababta keentay in ay burburto. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Geeko taariikhda tumaysiyeed bilii 7/2022 iraabaan isniinka diyaaraddii walyar ku hor Shati Guduud Airport ee Muqdisho Juba Airways ayaa Muqdisho ka dhiiday. Diyaaraddaas ma saarnaay rikaab 31 qof ilaa ma unugya saarnaayeen. Marka alxamdulillaah ilaahay mahadiis diyaaraddii airportka markii degdaas ciil farsamo ku hoytay oo airportka ka dhiiday dad ma ka dhamana, laakiin dad dhaawac ka nagaday. Marka intay tiradii oo atana riidaha ku sheegay doonaa Ilaahay subxaana wa taala karaal nagada, balse dadkii qaraabadii eheladii iyo mayl raay sareer Koonfur Galbeed dhamaantii oo dawladda Koonfur Galbeed mayba eed ku xunta dhacdadaas dhiidi oo waana mayl raay dhacdo la kunaha lagu argagaxay eeta ku cudur daaras insha Allah dawladda Koonfur Galbeed waana la tacaala doonto, waana ku warqaba doonto shacabkii oo diyaaradda inta ku raheen dhamaantii oo wal ku warqaba doona Ilaahay subxaana wa taala karaal nagada. Marka anagoo magaca dawladda Koonfur Galbeed ka hadalow maysin sheegay marka rikaabkii hadda kulley intii la badbaadiyeen intii caafimaad qabanna airportka kasugunyin wali kale tafaasiil aan riidlaha ku sheega doonaa Ilaahay subxaana wa taala karaal nagada. Marka ilaahayna aan tuugnoy dadkaas oo dhaawac deeri intii caafimaad Ilaahay subxaana wa taala si mayb waa mahad Ilaahay subxaana wa taala yaa sugnaatay. Markasta ilaahay ka mahadnaqaana diyaaraddii geedka hoob hawadaasan ka dhiinay oo airport markii degdaasi cilid farsamo ka qoytay yaasas walka deereen. Marka ilaahayna caafi dadkaana insha Allah dadka reedkay kasoo ngiisin argahaytan ama diyaaradu reedkay kasoo ngiisin argahaytan diyaaradoodii goboladu oo geekii yoon ka degad waayeen airportka xamar oo inta lahaan nagi. Marka maadaama diyaaradii meel ka dhiday in ka degdo kornaa airport saas daraadiya ya marka meel raayis dadkii qaar kaabki inta xamar la xamarsi. Marka idan ma sintin insha Allah dadkaas ilaahay in tuugnoy qaraabadan eheladana anti ilaahay subxaana wa taala caafimaad kusasi. Marka wali kale tafaasiil oo dheeraad ina xasiin sheega doona Ilaahay subxaana wa taala karaan nagi. Maamulka garoonka diyaaradaha iyo shirkadda iska leh diyaaradda ee Juba Airways weli wax faahfaahin ah kama bixinin burburka diyaaradda oo la sheegay in ay ahayd mid yar oo konton qaad ah. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.